adagtooyada iyo asxaabta ururada siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu shaaciyey komishanka doorashooyinka qaranku kulan guddaysa 13 November 2024 isla markaana hoosta ka xadeynay muhiimadda ay doorashooyinku leeyihiin geeddi-socodka hannaanka dimuqraadiga iyo mas-uuliyiinta ku dhisan ee jamhuuriyadda Soomaaliland. markii aan derisnay dhibaatada dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo gaadhay hoos u dhaca adeegyadii dowladeed intii ay sharada haysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasna ay dhaawac baaxadda gaarsiisay ammaanka, wada noolaanshaha, wataniyadda iyo israacsanaanta gudeed ee jamhuuriyadda Soomaaliland. markii aan ku qanacnay baahida uu qabo dowlad sharciga iyo cadaaladda ku shaqaysa hubisana in muwaadiniintu ay si isku mid ah uga faa'iidaystaan khayraadka iyo adeegyada dowladeed. markii aan u xaqiijinay inay lagama maarmaan tahay soo celinta kalsoonidii iyo ixtiraamkii iyo wadajirkii bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland dhexdeeda, isla markaana garwaaqsanay baahida loo qabo isbeddel dhab ah oo ka turjumaya rajada muwaadinka ah ee qarankani inuu noqdo cod nabadoon oo madax bannaan lana adkeeyey midnimada iyo wadajirka qaybaha kala duwan ee bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland. markii aan ula tashanay muwaadiniinta lixda gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana ku qanacnay taladooda oo ah inay lagama maarmaan tahay in la helo midnimo qaran oo ka tirjunta Soomaaliland cusub oo la wada leeyahay, loona siman yahay khayraadka, adeegyada dowladda, kuna shaqaysa sarreynta sharciga, habdhaqanka madaniga ah oo ku qofsaman dimuqraadiyad, cadaalad, dib u mideynta dadka, xoojinta nidaamka dowladnimo iyo horumarinta dalka. markii aan u aragnay suurtagalnimada iskaashi iyo dhowrhowraad ay xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka ka yeeshaan wada shaqaynta doorashooyinka asxaabta, ururada iyo madaxtooyada si waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka, xeer nambar 14-23-23 iyo xeerosaadka wadani iyo qaar, isla markaana la dhowrayo madaniyadda dimuqraadiyadda iyo kala madaxbannaanida dhisme maamul iyo siyaasadeed ee labada dhinac. markii aanu ku qanacnay muhiimadda iskaashiga siyaasiga ah oo dhex mara xisbiga wadani iyo urur siyaasadeed ka u leeyahay danta dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada, asxaabta iyo ururada siyaasadda, xisbiga wadani iyo urur siyaasadeed ka maanta taariikhdu tahay 4/8/2024 waxaa dhex maray heshiiska iskaashiga ah iyo wada shaqaynta xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah, kaasoo qodobadiisu hoos ku dhisan yihiin. qodobada heshiiska: qodobka koowaad, ilaalinta kala madaxbannaanida iyo dimuqraadiyadda dhinacyada. xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah waxay isla garanayaan muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xaq dhowrista kala madaxbannaanida siyaasadeed ee labada dhinac, maintaining independent political identities, oo mid kasta uu gaabkiisa u leeyahay jiritaanka siyaasadeed iyo shaqsiyadiisa qaynuuniga ah oo ku galaya doorashooyinka soo socda. qodobka labaad, ka wada shaqaynta midnimada iyo danta jamhuuriyadda Soomaaliland. heshiiskani waxa uu meel marinayaa in xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah yeeshaan xiriir wada shaqayneed iyo iskaashi rasmi ah si ay ku jirto danta Soomaaliland, laguna xoojinayo kalsoonida muwaadiniinta dalkeenna iyo mudnaanta dimuqraadiyadda, iyadoo labada dhinac garwaaqsadeen in jamhuuriyadda Soomaaliland ay waqtigan wajahayso caqabado amni, dhaqaale, bulsho iyo deegaan oo dhibta ay qaranka u geysanayaan si xawli ah u sii kordhayso. sidaa daraaddeed, wadani iyo qaar waxay lagama maarmaan u arkeen in la helo isbeddel hogaamineed oo si dhab ah wax looga qabto caqabadahaas. heshiiskanna waxa uu abuurayaa
iskaashi wada shaqeynaya oo rasmi ah u dhexeeya xisbiga wadan iyo siyaasadeedka qaar, taasoo lagu xoojinayo qaranimada, wataniyadda iyo sabaxsanaanta mudeed ee jamhuuriyadda Soomaaliga. Isla markaana lagu adkaynayo dowladnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliga. Qodobka saddexaad, ka wada shaqaynta arrimaha doorashooyinka. Xisbiga wadan iyo siyaasadeedka qaar waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay dalka uga qarsoomi lahayd doorasho daahfuran oo xorriga xalaalo ah waqtigeedana aan ka dunbicin. Waxaana muwaadiniinta ku boorinaya inay ka boojignaadaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso geeddi socodka hannaanka doorashooyinka isa saaran ee ku muddaysan 2022. Qodobka afraad, taageerida musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga wadan. Ururka siyaasadeedka qaar wuxuu taageerayaa musharaxa madaxweyne xisbiga wadan ee Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Mudane musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga wadan ee mudane Ambaasador Maxamed Cali Ahmed Cabdi. Taageerayaasha ururka siyaasadeedka qaar doorashada madaxtooyada ee soo socota waxay u codayn doonaan musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga wadan. Qodobka shanaad, in qaar waxaa laga siiyo dhismaha xukuumadda. Xisbiga wadan iyo ururka siyaasadeedka qaar waxay ku heshiiyeen in marka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga wadan ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo mudane Maxamed Cali oo Cabdi ku guuleystaan doorashada madaxtooyada, haddii Allah idinmo, in ururka iyo xisbiga qaaca oo markaa xisbi noqon doona wax ka siiyaan dhismaha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka lixaad, dib u eegista dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo arrimaha saamiqabsiga. Xalafka ah xisbiga wadan iyo ururka siyaasadeedka qaar waxay isla gartay muhiimadda ay leedahay in dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland dib u eegis loogu sameeyo si loo helo saamiqabsiga dhamaystiran. Xalafka ba nololaga guulayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Soomaaliland, lala tixgelinayo tabashada reer hawleed ee soo jeedinta ah. Xisbiga wadan iyo ururka siyaasadeedka qaar waxay isla qaateen in dalka laga sameeyo nidaam awoodgoysi oo buuxa, hay-adaha tababarada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland korna loo qaado matalaadda reer hawleed. Qodobka toddobaad, luxunta qabaadiga barnaamijka siyaasadeed ee isbahaysiga. Xisbiga wadan iyo ururka siyaasadeedka qaar waxay isla dirayaan in qabaadiga barnaamij siyaasadeed ee isbahaysigu ku kobcami doonaan qodobada hoos ku xusan, isla markaana ay si dhow uga wada shaqayn doonaan qorshayaasha lagu gaarayo ujeedooyinka heshiiska. Xarafka ah, kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka, shaqo abuurka, horumarinta baahiyaha aasaasiga iyo hoos u dhigidda qiimaha maciishada iyo sicir bararka. Xarafka ba, kor u qaadista iyo dhicinta adeegyada bulshada iyo maamul gaadiijinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu mudan yihiin dhismaha wadooyinka, marsooyinka, horumarinta xeebaha iyo ilaha dhaqaale ee kale ee dalka. Xoojinta dowladnimada, isku dheelitirnaanta awoodaha xukuumadda iyo sharci dejinta garsoorka, sidoo kale inuu hormeyn lagu sameeyo reform lagu sameeyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda dalka si waafaqsan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka kale ka baxa.
korbaadista ka qaybgalka siyaasadda ee cudurka haweenka iyo dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka siddeedaad dib u habaynta nidaamka siyaasiga ee dalka iyo xoojinta dowlad wanaagga. Xisbiga Wadani iyo siyaasadeedka qaar waxay ku heshiiyeen in dib u habayn iyo xoojin lagu sameeyo nidaamka siyaasiga ee dalka si loo helo hannaan siyaasadeed oo ku dhisan xisbiyo leh sharciyad iyo matalaadada kala hufan qabyaalad iyo kala qoqob. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen labada dhinac in la raadiyo dowlad casri ah oo ku dhisan shumaynta sharciga, suuqada islaamka, xoojinta dimuqraadiyadda iyo cadaaladda bulshada, isla markaana adkaysa midnimada dalka iyo dadka, iyo in xal waara loo helo arrimaha soo noqnoqda ay ka mid yihiin dibudhaca doorashooyinku, lana hubiyo doorashooyinku inay ku qarsoomaan waqtigoodii dibulaanatio qilashan. Qodobka sagaalaad, ilaalinta wadaniyadda iyo midnimada dowladda ee jamhuuriyadda Soomaaliya. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka kaa waxaa ka go'an ah ilaalinta qaranimada iyo israacsanaanta dowladeed ee jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay aaminsan yihiin in shacabka gobolka Soo ay lagama maarmaan u yihiin midnimada dadka iyo qaranimada Soomaaliya. Heshiiskana wuxuu gogolxaar u noqonayaa in arrimaha gobolka Soo in hab nabadeed lagu xaliyo. Qodobka tobnaad, midab fuulaadka xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka kaa. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka kaa iyagoo ixtiraam leh midab fuulaadka ka dhexeeya ee ujeedadiisu tahay in si hufan loogu tartamo doorashada ururada iyo asxaabta qaranka, noorkuna uu yahay in Wadani iyo kaa ay labaduba ka calab qaadaan ka mid noqoshada xisbiyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka kowad iyo tobnaad, iskaashiga guddiyada ololaha heer qaran ee labada dhinac. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka kaa waxay ku heshiiyeen in guddiyada ololaha labada dhinac ay si dhow uga wada shaqeeyaan, iyagoo wadaagi doona kulamada iyo xogta ay kaga arrinsanayaan arrimaha ololaha iyo wixii kale daruuri ugu wada shaqeynta labada dhinac. Waxaana la samayn doonaa guddi mustaqbal oo labada dhinac ah si ay u korjoogteeyaan fulitaanka heshiiska. Qodobka labaad iyo tobnaad, is-qarmaynta iyo xoojinta iyo is-ixtiraamka labada dhinac. Xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka kaa waxay ku heshiiyeen inay ka reeban tahay eedaysujeedinta, isqaliilista, istacaaleyneynta tooska ah ama dadban ee labada dhinac ciddii jabisana waxaa ka dhalanaysa anshax qarin. Qodobka saddex iyo tobnaad, uhogaansanaanta xeerarka iyo ablaacyada doorashooyinka. Heshiiskan waxa uu ku dhisan yahay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer nambar 4123, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha, xeer nambar 4923, habraacyada ay soo saari doonaan komishanka doorashooyinka qaranka iyo xeer hoosaadyada xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka kaa. Wabillaahi tawfiiq. Saxiixayaasha heshiiska xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka kaa waxaa saxiixi doonaa gudoomiyaha xisbiga Wadani Xisbi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka kaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka kaa labadaba Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Heshiiskii baa gacanta ku hayaa gudoomiye qabanqaabada hay-adda 14 ee wadahadalada labada dhinac, iyagana waxaan kusoo dhaweeyay inay stage ka yimaadaan. Sidoo kale saxiixayaasha